dad badan ayaa waxa isticmaalaan appkan loo yaqaan GB WhatsApp. Sababaha ay isticmaalaan ayaa waxa kamid ah in GB WhatsApp leeyahay features ama astaamo dheeraada oo aanu lahayn appka standardka ee WhatsApp. Muqaalkan waxaan idinku la wadaagi doonaa 6 farsamo oo aad ku isticmaali doonto GB WhatsApp. Farsamada koowaad ayaa waxay tahay waxaad awood u leedahay in qofkaad ka wada hadlaysaan GB WhatsApp-ka inaad ka qariso waxyaabo fara badan. Waxyaabo aad ka qarin karto ayaa waxa kamid ah koow, in qofka markaad u soo qorayso message ee typing-kaad u soo wado inaanu qofka u soo saarin inaad u soo wado typing, iyo in sidoo kale haddii aad cod u soo duubaysaba aad qofkaasi ka qarin karto inaad cod u soo duubayso iyo waxyaabo kaleba. Waxaynu booqan doonaa dusha sare ee GB WhatsApp-ka, xaggay ku qoran tahay GB Settings. Kadib xagga markaad ku dhufato ayaa waxaynu ka sii dooran doonaa halkan ay ku qoran tahay Privacy and Security. Halkaa markaynu ku dhufanno ayaa waxaynu tagi doonaa xaggan ay ku qoran tahay Contacts-ka. Xagga markaynu ku dhufanno ayaa waxaad arkaysaa in qofkan aad ka qarin karto waxyaabo fara badan, sida inaad ka qarin karto blue tickets-ka ama tickets labaad ee iyaduna sheegaysa in qofkaasi message-ka uu gaaray, iyo sidoo kale inaad ka qarin karto blue microphone-ka. Waxaad awood u leedahay in dhammaantood aad ka wada qariso iyo in sidoo kale aad xabad xabad uga qariso. Haddii aad u baahan tahay in keliya aad ka qariso markaad typing-ka soo wado ama sidoo kale keliya aad ka qariso markaad cod soo duubayso, intaba waxaad u leedahay awood. Feature-ka labaad eed ku isticmaali doonto GB WhatsApp-kaaga ayaa waxa weeye waa feature-ka inaad qarin doonto qayb amba qof kamid oo chats-kaaga. Hadduu jiro qof aad in badan wada hashaan WhatsApp-ka, qofkaasi oo aad doonayay inuu soo galo chats-kiisu xagga caadiga ee chats-ka caadiga ay soo dhigmaan, waxaad awood u leedahay inaad qariso. Waxaad samayn doontaa waxaad tagi doontaa qofkaad u baahan tahay inaad qariso chats-kiisa. Kadib qofka ayaad xijin doontaa. Qofka markaad xijiso ayaa waxaad ku dhufan doontaa icon-ka yar ee isha ah ee bartaakaaga muuqda. Icon-ka markaad ku dhufato ayaa waxaad gashan doontaa password-ka aad u baahan tahay in hadhow toola haddii aad u baahato in qofka aad la hadasho aad ku geli doonto. Password-ka markaad gashato ayaa qofkaas iminku waxa uu kugu jiraa meel qarsoodi ah oo keliya adigu aad arki karto. Haddii aad u baahan tahay inaad la hadashana waxaad samayn doontaa waxaad ku dhufan doontaa halka ay ku qoran tahay GB WhatsApp. Halka markaad ku dhufato ayaa waxaad gelin doontaa password-kii aad soo gashatay. Farsamada saddexaad eed ku isticmaali doonto GB WhatsApp-kaaga ayaa waxay tahay, haddii aanad u baahnayn inay cidi ku soo garaacdo WhatsApp-ka markaad isticmaalayso, waxaad awood u leedahay inaad samayso inaad iska xidho in call uu ku soo galo, iyo in sidoo kale haddii aad u baahan tahayba in dad gaara amba qof gaaraba aad ka xidho inuu call ahaan ku soo galo, waxaad u leedahay awood. Waxaad samayn doontaa waxaad booqan doontaa qaybta Privacy and Security-ga ee GB WhatsApp-kaaga. Qaybta markaad booqato ayaa waxaad man doontaa xaggan ay ku qoran tahay calls-ka. Qaybta markaad timaado ayaa waxaad awood u leedahay inaad doorato cidda ku soo garaacaysa cidda ay tahay. Ma contacts-kaaga ku soo garaaci karaa, mise waxaa ku soo garaaci kara dad gaara oo adigu aad dooratay, mise waxaad ku xidhi kartaaba inaad tiraahdo cidnaba yaana isoo garaacin. Inta waxaad u leedahay awood. Feature-ka afraad eed ku isticmaali doonto GB WhatsApp-kaaga ayaa waxa weeye, haddii aad u baahan tahay in haddii qof ku soo diro message, kadib intaanad message-ka aragto qofkaasi uu dhidid gareeyo, inaad aragto message-ka qofkaasi uu dhidid gareeyay, waxaad ka dhex furan kartaa GB WhatsApp-kaaga. Iyo in sidoo kale haddii aad u baahan tahay in haddii qof message ama tusaahan video-ba haddii aad u baahan tahay in qof aad u forward gareyso, inaad ka reebto calaamada amba qoraalka sheegaya in message-kani uu yahay message la soo forward gareeyay, iyadana waxaad awood u leedahay inaad furato. Waxaad samayn doontaa waxaad tagi doontaa xaggii hore ee Privacy and Security-ga GB WhatsApp-kaaga. Xagga markaad booqato ayaa waxaad iman doontaa xaggan ay ku qoran tahay Disable Forwarding. Xagga haddii aad on ka dhigto macnida waxa weeye, message-ka marka aad forward gareyso ma soo raaci doono qoraalkii sheegayay in message-ka uu yahay mid la soo forward gareeyay. Sidoo kale xagga ku xigta waxaad iyadana ka dhigi doontaa on, iyadoo taa macnidu waxa weeye message haddii qof kuu soo diro kadib qofkaasi uu israaco message-ka dhidid garay intaanad arag ka hor, iyadana waxaad awood u leedahay inaad aragto message-kaas waxa uu ahaa. Farsamada shanaad eed ku isticmaali doonto GB WhatsApp-kaaga ayaa waxa weeye, haddii aad u baahan tahay in status-ka waxay soo dhigaan dadku ay kadib ay dhidid gareeyaan inaad aragto,
iyo in sidoo kale hadii qof aad eegto statuskiisa inaad ka qariso in qofkaasi ogaado inaad eegtay statuskiisii inta waxaad u leedahay awood waxaad samayn doontaa waxaad booqan doontaa GPS app-kaaga khaasatan qaybta privacy and security-ga qaybta markaad timaado ayaa hoos la soo socon doontaa ilaa aad ka timaado xagga ku qoran tahay statuska qaybta koowaad ee ku qoran tahay hide view statuska haddii aad on ka dhigto macnaheedu waxa weeye waxaad iga qarisaa dadka kale inay arkaan inaan arko statuskooga qaybta labaad haddii aad ka dhigto on macnaheeduna waxa weeye waxaad i tustaa dadka kale statuskooga haddii ay soo dhigaan wax kadib ay dhiirid gareeyaan farsamada lixaad eed ku isticmaal doonto GPS app-kaaga ayaa waxa weeye waxaad qurxin kartaa formatka ugu yaallo GPS app-kaagu adigoo dooran doona times qurux badan iyo in sidoo kale aad u doori kartaa faro qurux badan adigoo maxaa nashqadayn kara qaabku u ekaanaya GPS app-kaagu oo hadba ka dhigan doonaa kalarka aad u baahan tahay saynku soo gabagabeynna muuqaalkii koobnaa aynu ku eegaynay farsamooyinkaad ku isticmaali doonto GPS app-kaaga haddii muuqaalkan aad inuu wax ka faa'iiday fadlan like saar soo kori la wadaag asxaabtaada si iyaguna uga faa'iidaystaan.